السلام عليكم. السلام عليكم. سوري حاجة انترنت كإلات كان عادية وجيت وقعي لكن ساعتنا ما سكسر نغرنا قد ما نروح معي لما انتين بعد بين كان عالي قلنايا مالا ما سوى نغشة وناكسن أحب إنا ندين إلاوين مالا ما تبودر قد ما سنتها ولا لا مالا ما سوى نغشة وناكسن قد ما سنتها سلام ولا لا وانكو سلامي ولا لا ممتاز سو دوو دمان تيم بسو دو دوالا آدي أدبان دين سلامو يا دمان تيم بأ هندا أدبان كو سلامو يا ولا الله عليكو سلام عبدون كو سلامو يا سين كو سلامو يا نو هبا نورا أدبان كو سلامو يا آدن سو دوو سو دو دوالا دمان تيم بأ دريما ينا قرقي نيو كلي چوكتان ما أهم تقاناي إن مدد من كل سلام يا رسوله مصطفى سلام غالية بس سلام غالية لو أنت سلام وذا غالية أيا هو ذا يؤذين صومرنا يا وحال اللي لها مخلوة تولة بدنا وحي أبطين ضد كي سؤالها يسوقري إن إرادة وحن ديدنا هو قبيل قبيل هي قبيلة ديدنا ورس قبيل مدي ذكرينه وين قبيل وين خوضة لنا قبيل وينها سكالي لا وين ما هذا كل سلام يا ولد سودو إن قبيل وين ولا نحن ودق فلبا قل كسوت شيء ذا فلبا قرع جيت ينتقان ناي هوية دارات ساق وين نحن خرنتي وحن ضفرين أنا معها لكن هدنا استعمال كذا أي نسيح حن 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 استعمال way waxa wax la umbeeray tahay in isku garano laakiin inaynu ma taqaanay sida quraanu isticmaalno wadaad baan ku salaamayaa habo soo dhow habo macan aad baan ku salaamayaa jumaale baan ku salaamayaa walaal soo dhow dhammaan tiim bisu wada dhawaada maxamed muuse aad baan ku soo dhowaynaa walaal baan ku salaamayaa walaal salaam taa ka sii qarisay sorry telefoon baa soo diray adoon ruuxa mahay iyo raali noqda cusub inaadeero inaada ruuxa cusub caawa waxaan isiri bal halkan dhalinyarada iyo bulshada soomaaliyeed ee facebooka ku xidhan ee a facebook iska taqaanaan ee facebooka ka xidhidhaan bal caawa waxaan isiri halkan wixii khibrada iyo wixii mataqaanaa tala ah iyo wixii tusaale ah halkan isiga gudbiya ha qabiil iyo qabyaalad qabyaaladii qabiilka waa iskaray marka waxaynu diidanahay waxaynu doonayno ayaan sometimes kala garan waayo waayo dadku waxay ku leeyihiin ka taada qaadan qabiil waa nacimnahay ahayd qabyaalad haddana same time marka aad iyo aad confuse weyn baa halka ka jira waxay nala haray wax dhulkay nala galay wax ummadii inaga reebay wax aynu raad u dhaqaajin weynana waa qabyaaladaasunba ila tahay oo xumaatay cudur inagu noqotay aad baan u wada necbnahay runtii marka runta la isuwada sheegayo qof walba qabyaalad ma jecla qof qabyaalad jecel ma jiro maray ereyada abwaan jiraa marka runtii qabiilka iyo qabyaaladda ayaa isdhex galay qabiilku waynu naho waynu ka dhalanay runtii maaha waxaynu dafiri karayno haddana qabyaaladii xumaatay oo cudur noqotay oo inagu xumaatay oo inagu xumaatay oo inagu xumaatay ayaa dhex socota adduun single miyaa tahay walaalo mustafa may walaalo may walaalo may single nuur dhaanto wad ku faantaa nuuro walaal markaa ma qabyaalad dad ku faantaa mise qabiilka labadaa mid kala saarada you have a good idea aad diyaar baanu ahay
بس اوكي ولا لا قفكي اي دي هيا يقفكي دوني متقنا انه مو ولا المستشفى عادي ولا الودوي دين كرتا لكن سو حي دينا تسير متقنا برايفه ده وحي سؤال دوي دين سي انا دي سو دي برايفه ما كان قصه جواب لا ان شاء الله قفكي دوني انه سؤال ويديو يعني ان برايفه ده سي برايفه ده دي سو دينيو اتس فاين ويا ولا ادبن كو سلام يا نجح ونكسدوينا ولا ادبن كو سدوينا القبيالد وحيك حمصان يساحن تانكي ولا على نور عاد بعد ما تنتهي ولا على وحن مودي هنا لا هاي قبيل كان كوفا أنا يق قبيل يقبيل من كهل لين وحن مودي هنا تاع لا هاي عاد بعد ما تنتهي هذا هو مدون كلا على يد وح قف دتك أوجه الرية ما أنت فيسبوك أيام كسقرة دتك أوجه الرية قبيالد صبور كرية ee qabyaalada bunbuniya ee qabyaalada cuntada siiya ee nafaqada siiya ee nooleya runta ma kan isoo sheegno waa dumarka Soomaaliyeed weeye waayo waxa la yidhi dadka hadaan runta isoo sheeginin waa ay kala waabtaan waxa ma hagaagaan runtii dumarka Soomaaliyeed aadan si private hadii lagu soo qoro walaal macaan aadan وانا سرقرين دونا والا إن شاء الله وانا سرقرين دونا أدوحي برايفة دونسي والا يسوي ديون أنا كاكسة جوابي إن شاء الله دوماركة سوماريه يغا ويان كوا قبيالة دا بمبونية كوا قبيالة دا عنتادة سيه كوا ناحيه كوا نوليه هير كني قبيالة دو مانتا سوغا دينا دومار با سوغا رسيه and I tell you why awala la dumarka Soomaalidu waa gob waana gaad dumarka Soomaalidu waa gob meel aan dubaro kicinna maba noolaato runtii dumarka aanaha kamida aniga ayaan kula hadlayaa dumara marka in waxaan ku leeyahay yani qabyaalada waxa nooleeyay ee heerka soo gaarsiiyay waa dumar weeyaan waayo gabadhu haday iska soo taagtay tirada no wa no anuu qabyaalad ma rabo no wa no ninka u yimaaday ilaa qabyaalada igu soo boorkareeyay igu soo boorkareeyay kutaa kuguma soo boorkareeyay oo ay diiday halka iska soo taagto qabyaaladu way yaraan lahayd laakiin haday gabadhu durbaanka u qaadato haday gabadhu diriceedu u furto haday dahabkeedu u furto haday ay ma taqaanay ku soo boorkareysaa haday durbaan u qaadato haday u mushxalada haday hor cararto yacni wixii wax qurux badan bay sii noqonayaan aad uga hadlaya wayna sii kordhiyaan wixii isma taagayaan ma taqaana marka sababtan u leeyahay dumarka bambuniya yacni wax walba oo ma taqaanaa la doonayo ama uu doonayo nin inuu hawshiisa fulshado ama nin doonayo in qabyaalad lagu samburgareeyo ama nin doonayo inuu jago fuulo ama nin doonayo inuu dad soo xasuuqo ama nin doonayo inuu heer ku duulo waxa samburgareeya ee lacagta uu ururiyo ee hor carra ee durbaanka u tumaa waa dumar weeyaan runtii haday wiiradaan ma taqaanaa juuji ma doonayo kuguma caawinayo waxaad wadaa waa qabyaalad guul baa laga gaari lahaa runtii inta igu raacsiisan halkaas ku soo qoraysa inta igu diidana halkaas ku soo qoraysa dumar waxa is hortaagaan oo ay yiraahdaan maya way istaagaan way dumarku baawarkaasi leeyihiin laakiin dumarku hadday yiraahdaan waan soconaynaa waan wadaynaa waan ku caawinaynaa dahabkaygaan u iibinaynaa guryahaygaan u iibinaynaa annaga hor soconaynaa dee wax istaagaya ma jirto isma taagaysa way la tahay runtii marka hadday igu raacsiisantiin halkaa ku soo qora haadaha haddii aan idinku raacsiisnayna waa maya caawintaasin dooniyana caawinan kala hadlo sheega qabyaalada la yiraahdo waayo waan fakaray waan fadhiistay waan u fiirsaday waan eegay waxaan arkay wax walba oo ay dumar kacaan in ay socdaan wax walba oo ay dumar garab galaan in ay socdaan baan arkay raggan qabyaalada ku dagaalamaya raggan qoryaha sita raggan ma taqaanaay kuraasida isku leenaya kuwan mataqaanaa waddanka dhacaya wax walba yacni dumarunba heerka gaarsiiyey dumarunba hor socda dumarunba caawinaya dumarba mataqaanaa saboorki siinaya dumarba mataqaanaa xafladihi u dhigaya yacni mid walba oo mataqaanaa han yar oo siyaasadda u galo ama isiraahdo meel soo dhac ama isiraahdo yacni magac qabiil ku shaqeyso wuxuu u soo noqdaa u yimaada waa dumar weeyaan yacni dabeetana dumarkaasi haddaanay u kicinaanay caawinay ninkaasi ma dhaqaaqo laakiin haddii loo kaco oo la caawiyo la garab galo kaasi wuu dhaqaaqaa marka runtii waxaan leeyahay dumaro way dhegeysanaysaan way maqlaysaan wixii adinka dani idinku jirto iyo faa'iida idinku jirto
وكعه kuwa caawiya kuwa naftiina geliya agoomaha caawiya caruurta yaryar ee baahan caawiya ya laakiinse nin siyaasiya oo qabyaalad ku socda oo wax soo duminaya oo mataqaanaa doonaya inuu dunida dhinaca kale ka rogo in aa ku caawisaan oo aa dahabkiinii guryihiini u iibsaan aad iyo aad baan uga soo horjeedaa joojiyaan idinaya midda kale haddaa u fiirsataan dumarku qabiilba ma laha qabiilba ma laha waayo maanta ayaad kan u dhaxaysaa berito ayaad kan u dhaxaysaa qabiilba ma lihid markaad waxaad ku socotaa caawimada qabyaalad gashay may dad baahan for example caawimada waa la caawin karaa qof baahan oo kale waa la caawin karaa caruurta agoonta ay u baahan waa la caawin karaa dadka mataqaanaa daryeelka u baahan waa la caawin karaa iskuullada caruurta iskuullada ay dhiganayso waa la caawin karaa masaajidada waa la caawin karaa waxyaabo fara badan oo waxaa jirta dantii guud ah oo mataqaanaa loo kici karo la caawin karo oo lacagtaada gelin kartid wax walba laakiinse an waxaan diidanahay sifa qafee qabyaaladeed in lagu caawiyo nimo ayaan aad iyo aad u diidanahay waxaa u dhexeeya kaltuun muuse walaal waan ku salaamay aad baan kuu salaamay aad baan kuu salaamay walaal fadis xaaj walaal waan ku salaamay aad baan kuu salaamay waan kusoo dhaweynaya walaalo geedi geedi qabiilkaas uba nacay wax kuleey qabiilkaad kaalisid naga daayo walaal waa ku salaamay aad baan kuu salaamay waan kusoo dhaweynaya walaal aad baan kuusoo dhaweynayaan nabadoon ilaahay magacaaga nabadoonka aad leedahay kaaga dhigo walaal waxay inoogooda dhigo aamiin ya maxamed aad baan kuu salaamay walaal waa kusoo dhaweynayaa bashiir aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya عبدالرحمن صومالي خلاف صومالي خلاف ولا الخلاف أمر بكود ترى الدنيا ده خلاف كود ترى صومالي الخلاف كم برد ما هذا يعني يعم بارين تكم برد ما هذا يعني يوحى الله مرد ما كم بدل الله مرد ما الله يرادم بدوني عاوي نكالو نلاو يعني وحول الله كر الله قد حلو يوحى الله مرد ما مرك الله كم بدي وحى الله مرد ما حيت مرك وحويني heeray walba halkaa ka maqan roob ku salaamay oo kusoo dhaweynaya walaalo aad baan kugu soo dhaweynaya walaal may walaal wada salaamaya dhammaantiinba dhammaantiinba ya ilmi buudheryo maxaa tiri ilmi buudheryo ilmi buudheryo aad baad umahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay magacaaga markaan fuusi wacaysay aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal aad baan kuu soo dhaweynayaa dhammaantiinba aad baan isoo dhaweynayaa maanta malaha subjectkan aan idin soo dhigay meesha idin keenay idinma cajabin waan ku salaamay qayqayo qayo aad baan kuu salaamay walaal waan kusoo dhaweyay qayqayo ilaa axad haa cilmi boodheri magacaagaa bay cajabiyo walaal yaa kuu dooray cilmi boodheri madaa doortay mise soo dhawo aad baan kuu soo dhaweynay walaal dhammaantiin isku wada duuban aad iyo aad baan isu wada dhaweynaya awaysin wanaagsan baan leeyahay xalaalii waxaad doonaysaan ay weydiisaan su-aalo halkan waa iga weydiin kartaan subjectkan meesha idinsoo dhigan doonaya idinkala hadlo waan idin sheegay
Soomaali waxay diidan tahay iyo waxay doonayso ayaan kala saari kara lahay. Adaa mudan walaalo, adaa mudan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Isku filan, isku filan minaafay, aad baan kusoo dhaweynayaa xaabibti, soo dhowo baan ku leeyahay. Meel kale aan caawa ka raadinayo, ma caawa halkan aad joogtaaba ka war. Ana meel kale ka raadinayaa. Mawduucu kuma socdee, naga bedel. Waan kaa bedelay waaye. Waan kaa bedelay, maxaan ku bedelaa? Bal waaye, adunka halkaa kusoo qora, mawduuc adan ku socon kara, ku bedeli lahaa baa kusoo qora. Dadku dagaal iyo qabyaalad way ka daaleen runtii, ma jecla dagaal iyo qabyaalad in laga hadlo. Waynu ka daalnay, waynu noo jecelnay runtii. Calaykum asalaam xaaji. Aad baan kuu salaam. Farxaan walaalo, weewey, waan kaa qaaday. Si kal iyo laaba ayaan idinka qaaday. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamay, aadna waan idin soo dhoweynayaa. Inta badan waqti aan ummadayda kula hadlo, ummadayda aan ku salaamo maba helo runtii. Inta ama taqaanaay message-ka private-ka igu soo dirtay ugu soo jawaabo, aad iyo aad baan ugu xumaa, aad baan ugu raalli gelinayaa. Dunidan waa dunida iska cararaya 24 saacadood bc leeyahay oo la shaqeynayo. Marka intaad mataqaana ku eegeysay message-kii waqti way qaadanaysaa. Xumaan ha iga qaadanina, laakiin si qalbi iyo laaba ayaan idin wada jeclay dhammaantiinba. Naadir soo badi, inaadir in Ilaahay waqti fiicanna siiyan soo badinna soo ducee. Xaajiguna aad iyo aad baan u fiicanaa, aadna waan kuu salaamaya walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin ba aad baanin salaamayaa, kanaana soo dhowo walaalo, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad oran lahayd adigu een. Absolutely. Ilmi boodar waa wuxuu yiri wuxuu yiri waxaan doonan lahaa mabduuc uu magacayga ku socdo waa cilmi boodari. Dee waaba jacaylkii cilmi boodar weeyaan. Marka maxaaba ku diideen ba caawa inaad jacayl ka warantaan oo kaaso cilmi boodari baaba doortay. Jacayl wax ka wanaagsan nama jirtee. Yaa? Jacaylku markuu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay jacayl u beddel. Jacaylku markuu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay markuu kugu xumaadan uu kugu xumaadaa soomaaha. Yaa? Markuu kugu xumaadan nabigiisaad ahaysaa. Markuu kugu wanaagsan yahayna waad u fatahaynaysaa soomaaha qur-aanka akhrisaa. Ala sanadka cusub ee islaamka. Axmed. Walaal Cabdisalaan ow, laytara ma kaa qaban doonaa telefoonka insha allah. Topika arrimahan qoyska u beddel. Walaal wallaahi cilmi boodariow, arrimahan qoyska wanbuu beddelayaa. Ima qoyska yare, imikiis guursaday baa, mise qoysaska waaweyne mataqaanaa kala booday baa, mise qoysaska yacni imika isku soo socdaa? Hadee qoysasku way badan yihiine, kii waynu bedelnaa. Ya astaghfir allah. Ya jacaylka waa farbadan yahay mugti. Marka laysku soo socdo xiise farbadan baa laysu qabaa, waa la isjecel yahay. Yacni mataqaanaa xiisahu ma dhammaado, jacaylku ma dhammaado. Marka laysguursadana ee guriga laysugu yimaadana, sanadka ugu horeeya mahaane sanadka labaad. Yacni dee shahaada loo wax laysugu dhigaya. Waana taan garan lahay wallaahi billaahi. Ragguna waxay yiraahdaan waa dhinaca dumarka oo dumarka khaladka leh. Dumarkuna waxay yiraahdaan un dee ragga khaladka leh. Mataqaanaa sifihii loo wada dhaqmayeyo, sifihii jacaylka loo korinayey, toona midna aan meesha keenaynin. Marka waa laysku ruux riixaa runtii. Laakiin waxaan qabaa inay labada dhinacba ka timaado, jacaylkuna labada dhinacba ka yimaadaan uu qabaa runtii. Intay la qabtahay haddaan labada dhinacba laga ilaalin, waxba ma hagaagaan, jacayl ma hagaago. Marka ninkuna inuu dhinaciisa ka ilaaliyo, gabadhuna ay dhinaceeda ka ilaaliso. Jacaylkuna maaha waan isqabnaayo, mataqaanaa guri waynu isla galnayo, mataqaanaa dabeetana waynu wada joogaynaa, un maahee. Jacaylku waa wax farkuhayn oo la ilaaliyo weeyaan. Gabadhu waxay u baahan tahay inay mataqaanaa ninkeedii mar walba surprise, inay ninkeedii iska dhisto
iska ilaaliso, wax wanaagsan marba indhihiisii tusto, u jeclaysto, wax walba ay u bedesho. Ninkiina inuu gabadhiisii iska dhiso, iska ilaaliyo, mar walba dee mataqaana wax wanaagsan ku faraxdo hadiyad dibadda u kaxeeyo oo habi ka dhigo, ayuu dee jacaylku ku yimaadaa, saasuu ku dhismaa markaa jacaylku mugta. Laakiin haddii biyo kulindhaa laiskaga shubo oo laysu tiriyo, jacaylkaasi ma raage u kala booda markiiba. Runtii hadhuna iyagoo hadhuna madbisagu goosiis dhinaca u guuxaya ayaa halkaa lagu kala boodaa. Marka jacaylku wuu afaar badan yahay, afaarihiisi wuu fara badan yahay. Runtii jacaylka runta ahi, jacaylka runta ahi waxa weeyaan labada qof ee isfahmay, ee isjeclaaday, ee nolosha dhinac walba iska fahmay, isku daacadda ah. Mataqaana nolosha marka ugu horreysa la dhisayo labada qof inay daacad isku noqdaan waa very muhiim, waa important weyaan. Marka ay guriga wada galaanna, in mataqaana ixtiraam fara badani meesha uu yimaado, in mataqaanay dadkii labadii qof gabadhiina ay ninkii ixtiraanto, isaguna uu gabadhiisii ixtiraamo, inuu lambar wan ka dhigo wax walba uu qabanayo, iyaduna ay lambar wan ka dhigato, in mataqaanay mar walba ay miisaankeeda saarto, inay ninkeeda ka farxiso, wax qurux badan ay ninkeeda tusto, surprise ku farabato, isaguna sidoo kale inuu gabadhiisa mataqaana lambar wan ka dhigto, cid walba uu ka hormariyo, una tusosade inay noloshiisa iyadu lambar wan tahay, uu naftiisa u quuriyo, waqtigiisa u quuriyo, maalkiisa u quuriyo, wax walba u quuriyo. Saasuu jacaylku ku koraa bay ila tahay. Runtii waa anigu saan qabo weyaan, bili aadan baana waan qaldami karaa, lakiin si adigu saa qabtaan jacaylka dhabta ah ee soomaalida mataqaano. Wallaahi soomaalidu guure jacaylka gaajada inooga yarayaraga, jacaylka gaajada ku bilowda. Waxaan qabaa labada qof hadday isdoonayaan inay isjecel yihiin, gaajay gaajalaanba mar walbayna ku wada noolaan karaan. Laakiin jacaylku marka uu soo dhammaado ayay dadku arkaan waxyaabaha gaajo iyo lacag iyo waxyaabahaas ay u muuqmuuqdaan, oo dabeetana gisgiis bay ka dhigtaan, way kala boodaan. Laakiin haddaad lacag haysatid, inkastoo ay fiican tahay qofkaaga dee inaad mataqaanaaye tustid, xitaa iban lacagtanaad haysatid, inuu qofkaagu dee mataqaanaaye ka mudan yahay. Jacaylka jooji waxaan joognaa haye, wuxuu igu yiri sheekhaasi, wuxuu yiri jooji buu igu yiri meel waxaan joognaaba khalaas, anagu uma dulqaadan karina buu yiri. Dumarka soomaalidaha نعيمة aad iyo aad baan uga xumahay. Horta runtii waxaan anigu aan aaminsanahay, mar walba waxaan aaminsanahay jacaylku labada dhinac baynu ka yimaado, dhinaca kale inaanu ka iman, waayo jacaylka dhinaca kaliya ka raran mar walba wuu dumaa, ma hagaago. Jacaylka dhinaca kaliya ka raran ma hagaago, wuu iska dumaa, waayo wax qof kaliya wadaa waa wax mataqaanaa dhutinaya weyaan, waxaa dhutinayaana long time ma soconayo, kuli buu dumaya bay la tahay. Marka labada dhinacba aadan oo dee waxaad ku soo celinaysa maanta dhan naglaama la joognaaye, maxaad leedahay? Ya aniga xaaskayga hee.
aniga xaaskayga isku haysano, anigu ku jecel iyo aniga oo marka ma waxaa leedahay abwaan abwaan macaaneeye, ma waxaa leedahay markaa in xaaskaaga adaa kule waan ku jecelahay, iyaduna waxay ku leedahay ima jeclid, yacnii kuma aaminsana inaad jeceshahay miya. Haa, waan ugu dacaynaya aad iyo aad in ilaahay maddaxdaada soo dhigo, mataqaanaay in imka abaakun kugu garacdo haddaad naaglaantahay, ku imanaysa insha allah aadina. Yaa, ilaahay khayr ha ku siiyo. Waan ku leeyahay ilaahay mid imika carraysa. Ninankaa abwaankaa wuxuu yiri xaaskayga, waxaan ku irada waan ku jecelay, iyadana waxay leedahay ima jeclid miya, saas miya walaal, sax khalad soo qor haddaan khalday. Saa buu yiri, mataqaana waxaa jira dadka qaar baa jira qofka labada qof ama iban haddaad ku tira waan ku jecelahay, aan qofka kale aaminsanayn ku oranay waad siliyeelaysaa ima jeclid, ama been buu sheegayaa, ama mataqaanaay jecel beena buu wadaa. Haa, sax. Da maxay aragtay gabadh waaye, ilaa qof lagu leeyahay waan ku jecelahay ood wax walba u quudhiso naftaada u quudhayo xaaskaagii ood qabtid, oo haddana kule mataqaanaay been baad ii sheegaysaa ibad jeclid, ma waxbay aragtay? Waxbay aragtay kaaga aaminka booday ku tiraahdo kuma jecli miya, wax walba way dhici karaan, dee haddaanan qaldanayn. Asalaamu calaykum walaal, aad baan ku salaamayaa, soo dhow. Raax deeri, aad baan ku salaamayaa, soo dhow walaal macan, soo dhow. Haynaan, aniga su'aal baad weydiisay, waxaad ugu tiri aniga adiga jacayl muku soo maray, aad baad u mahadsan tahay. Dunyadan qof aan jecel soo marin ma jirto, qof walba jecel wuu soo maray. Jecelku wuxuu yahayna waanu garanaynaa, laakiinse jecelada kala duwan bay la tahay. Laakiinse ha, su-aashaada dankaa ka jawaabo, haa, wuu soo maray aniga jecel. Khaalid, hal hees noo qaad. Jacaylka interest ayuu noqday. Haade, dadko dhan baa jacayl wada baahan, sababa maxamu qof aan jacayl u baahnayn baa dunidan jooga. Qof allaalay qof aan jacayl u baahnayn. Xabibti, waan ku salaam, aad baan ku salaam bareere maxamed yada. Inankaasi wuxuu leeyahay hees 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 noo qaad. Amaal, niyo aadan caawa, muxuu leeyahay aadanab. Amaal baad jeclaatay aadanab, anaa kugu yeedhaya dib kugu dhacay jacaylkaasi, waxba malaya waad soo sheegi doontaa, unaana ku gudbinaya. Qayqayay waxaa tiri jacaylka Afrika adduunka wax ka fiican ma jirto baa tiri moogtay, laakiin qof walba meeshuu joogo hadduu jacayl ku dhaco wax uga wanaagsani ma jirto. Yani hadduu jacayl kugu dhaco meeshaad joogtid baad ku indhabeeraysaa runtii, inaad halkaa dhaaftid maba ogolid, saas unbaad ugu meeraysansa intaa yar. Walaal, dee waa saan u dhashay. Baxnaan wuxuu yiri indha maalin walba filiyoyadaada markaan arko indhahaaga daal baa ka muuqda, indhahaaga daal baa ka muuqda, ilaabaad ku dhashay adigaa weydiinayaa yaa markaa kusoo qorayna indhahaaga daal ka muuqda. Walaal, waa saan u dhashay, waa sidii ilaahay abuuray, hadday daal ka muuqdaan iyo haddii kaleba, markaa dee ma bedeli karo runtii. Aad baad u mahadsan tahay, waxaad tifiyay daawado indhaaga daal baa ka muuqda, waa isda. Walaalo, waa saan u dhashay walaal, wallaahi. Markaa dee maya, idinkaas wuxuu indhaaga daal baa ka muuqda buu yiri. Markaa
walaal waa saan u dhashay wallaahi waan hurday kana waan bas jeexanayay dalaanay ma hayso laakiinse waa abuurta alla abuurta alla waxaan ka bedeli karnaa ma jirto ya dadka qaarna waxay ku yidhahdaan waxaad muddaa inaad sleepy eyes haysatid oo indhaha bay hurdeen 24 saacadood daal ma hay sleepy eyes waa la yiraahdaa darsaq walaalo ilaahay ku jeclaada walaal waa mahadsan tahay aad mahadsan tahay aad waa mahadsan tihiin dhammaantiinba thank you walaal aad waa mahadsan tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay inankaasi wuxuu yidhi haddaba waxaan idinku tuuraya xabad heesaho ay saaxiibada idil barkad qaado ya inta idil barkad jecelay halkaa fifa idil barkad kasoo qara ya mililica jacayl naftu maalin qura qura kama maarante sida mawjatu waan kaygayo maskaxdiyo qalbigad dhex maquurtayood ugu maqante meeshaad ku taalan muujiye ruuxiga midoo ruux aan muuqanbaad maxaanu tahee ruuxiga midoo ruux aan muuqan baad waxaanu tahee fifa idil ya waa idil farxad heeseeda tan ugu jeclahay ya jacaylka ugu wanaagsan waan ku raacee maasha allah haddaba waaye intiina hadda halka intiina jacayl haysata ee xaas haysata ee habiga ah mataqaanaa isku faraxsan experience-kiina iyo sida u haysataan jacaylkiina ama aa gabadhiina u raali gelisaan hadda ay gabar tahayna si ay ninkeeda u raali geliso dee qudhiina information-ka halka ay iga soo gudbiya insha allah dad baa heesta dalbaday de waa mahadsan tahay walaalo aad baad mahadsan tahay ya ma tihid ha walaalo ha wayada laftigeedi weyaan layada laftigeedi waxaa kusoo horfadhida ya fifa idil barkad thank you fifa idil barkad idil barkad waa saaxiibaday waa fanaanada aan fanaaniinta oo dhan ka dhegaysto runtii heeseheedana aad baan u dhegaystaa inaan idin baro maxaan idin baraa walaal macan maxaan idin baraa bal waxaan idin baraa ii sheeg I love you honey walaal I love you too walaal macaan ilaahay ku jeclaada aad iyo aad ba dhammaantiinba u mahadsan tihiin intiina deeqi waxay tiri aniga jecel dandoon baan ahay deeqa ku yaaca deeqa wallaahi deeqi waa jecel dandoon weyaan halkaasay jecel ka raadinaysaa ka waran deeqay fur inboxkaaga imika lagugu soo yaacayaa wallaahi deeqa darajo mise waa deeqba ninba alla waa inaan sooray deeq darajo miya deeqaan muda deeq darajo weyaan aad iyo aad baan u xumaa deeq hablaha meesha ku jira oo dhan oo deeq ku yaacay waa gurdo weyaane halka ku kala faa'iideysa wixii guurdoono wixii jecel raadinayo wixii haysto wixii gasbiiriska kala ka caawinayo rutii halka kusoo wada qora ku kala faa'iideysta de maxaa jina blandaid ba hayska noqota halkani thank you maada waa mahadsanta walaalo blandaid ba hayska noqota halkani ya hay salaam sare walaal muna aad baan kuu salaamaya waan kusoo dhaweynaya
aad baan ii soo dhaweynaya dhammaantiinba. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya adigana. Ilaahay raalli ha kaa noqdo Cabdiqaadir. Guurtoon baanahay. Adigana guurtoon ma tihid? Cabdiqaadir, waxa la odhan jiray sababan. No comment. No comment. Tii sagaalaad baa raadinayaa. Hayay, burburi burburi miyuu ahaa? Burburi. Hayay, waa taala jabay. Waxaad raadinaysaa waa tiri burburi yow gabadhii sagaalaad. Waa taala jabay. Oo dumarkii baadaa dhameeyey wey. Waxaad ku wadaa ragna xabad kale ay raadinayaad. Naftii sagaalaad baad marinaysaa ka waralay. Tii sagaal baa raadinaya. Hayay. Yeah. Ilmi boodari dad aan si soo hortaagta hadalna kasoo horjeedsa goorma kuugu horreysay. Ilmi waxay igu horreysay dad aan si soo hortaago oo aan hadal kasoo horjeediyo 5 sano ka hor. 5 sano ka hor. Ha, 5 sano ka hor. Masha Allah. Masha Allah, Cabdirashiid, aniga xaas baan haystaa. Xaas baan ahay runtiina. Waxaan ku faraxsanahay, aaminsanahay runtiina, waxaan aaminsanahay adduunka maankiisa inuu guurka yahay. Waa runtaada walaalo. Masha Allah. Masha Allah, Cabdirashiid Baashe. Ilaahay ha kuu barakeeyo xaaskaaga. Xaaskaaga ilaa 5 ku leenahay, iyada lambar 1 ka dhigo. Aan ku leenahay xalaali, waxaad haysidna gacanta ka saar. Haday lacag noqoto, haday wax walba noqoto, gacanta ka saar xaaskaaga. Aan ku leenahay waxba ha ka qarsan yah, lacagta iyo waxba ha ka qarsan. Yeah. Aad waxaan unecbaa anigu xaasaska intii iskuursadaan dabeetana wax kala qarqarsada. Waa naaba waayo. Maxaad xaas ku tahay ba haddaad mataqaana gabadhaad wax ka qarsaysa? Mida kale waxaa la yidhi kaftana ha iga ahaatee bal inta nin haka ku jirta, dumar haka ku jirta. Intaba waxaa la yidhi raggu markay mataqaanaa shilinku isu yara gaalo shilin badan helaan ayay guurkana badiyaan moogta. Marka maadaama aad doonaysid xaaskaaga inuu ku adkaado oo gabadhaadi kuu joogto oo aad guri adag noqotaan, yacni lacag waxaad haysidba inaad gabadhaada farta ka saartid ayaa aad iyo aad u fiican, si iyaduna aaminaadeedu usii badato, kalsoonidu usii badato, oo ay mataqaanaa xoog iyo xoog ku jeclaato. Aragtana inaanad meel kale u soconin, aad dee mataqaanaa khasnadii dhanba gacanta ka saartay. Halay hooyin Kaltuun. Laaglay halimooyinka nagu darin ku yihi war wallahi inaan idin ku diraynin, wallahi inaan ku diraynin. Laakiinse maalinta ma aragtay aad is aamintaan, aad gabadhaada aamintid, ee aad khasnadaada uhibtid, ee aad kaarkaaga u dhibtid, wax walba u dhibtid, wallahi inaan meel na geynaynin. Iyada laftigeedu meel lama geynaysa, adun bay ku haynaysaa moogta. Laakiin way ku aaminaysaa, kalsoonidii baa adkaanaysaa. Waxay sidaada ninkaagu meel kale kaa maqday, lama wax walba ku haysee. Laakiinse haddaad laakiinse aad xoogaygii aad ka qarisid, waxay sida xoogaga qarisay mid kale usii wadaa mis leedahay. Halkaas aad adiguna ku gilgilmi doontaa inshaalla. Haddaan yeah, so lama guursanayo. Oo dee ma waxaad rabtaa adigu marka hore inaad xaas haysatid, mise waxaad rabtaa in dhowr xaas haysatid? Miya yah lacag jecla? Wallahi inaanan lacag jeclayn, laakiinse lacagta horta waa adduunyadiiba ku kala socota moogta. Lacag la'aan
meel lama maro runtu ma kala isu sheegayo. Haddaad lacag leedahadna lacag leedtahayna ay lacagi bangiga kaaga buuxda ama lacag ba haysato ilaahay maal kuu dhiibayna xaaskaaga waxaad uga qarisaa khalad baan anugu arkaa. Waayo waa jeebadaadi weyaan xaaskaaga, waa sariirtaad ku seexnaysa, waa go-aaga, waa bustahaaga weyaan. Ma go-aaga bustahaaga ka qarsanaysa wax ilaa caleen xaasiyataa. Lacagta hadday lunsato kawar oo xagee u lunsanaysa geynaysaa bay kula tahay adiga gabadhaadin weyaan xagee geynaysaa. Dan daftandhay xitaa iban hadday meel kale mariso hadday guri kugu dhisto hadday ubad kaaga geliso waxaadi unu kula yaala. الله اسماعيل ومي من لعقت عليه وعد الله وعد اللي كت ما لعقت عليه انا كي يقول سفورين كيف هو لعقت شكيه ما لعقت عليه وحن كور وحويا لك القرصنين سبت جو حكوي ما انكا اللي نبي وحويا لك القرصنين هذا دوني سيد ان جورك هو هجاجو hadda doonisa ina gabadhaad ku aaminto, haddaad doonisa in mataqaanaa aad helitid hoy fiican kaltuun maxaa ragga maxaa lacag ragga furtay wax walaa walaalo inaanan furanin wallaahi haddaan wax furan la ciilba maan qabeyni haddaan wax furan la ciilba maan qabeyn wallaahi inaan waxu furanin si wax loo furto maba aqaanin laakiin waxaan aaminsanahay inaan aaminsanahay labada qof ee isqaba hadday mataqaanaay wax walba isu dhibaan wax walba hadday isu dhibaan ayna waxba kala qarsanin bini xitaa haddaanay kala qarsanin wax walba gacanta iska saaraan in guurkaasi guur hagaagaya yahay oo aamin ah. su-aal ma weydiin karaa cabdiqaadir iyo weydii walaal haddaanay ahayn su-aal u baahan xagga inboxka brifada waad weydiin kartaa. Adiga ma lagaa furtay? May, aniga may. Aniga cidna lacag iga may furan waa cabdikaatir. Oriyaaday caweysi wanaagsan. Dhammaantii ba aadi aad baan idin wada salaamayaa. Jacaylkiinna ha idin waara kaltuunay weliga nin. Tuni waligaa nin aad jeclaatay lacag maku u dirtay qaye qaye wallaahi sheekadaad waaba sheeko kale kuye weliga yalaa nin aad jeclaatay lacag ma u dirtay horta qaye qaye ninaan jeclaado wii jeclaado runtii anu madaan jeclaaday isna wii jeclaado mid iga fog oo aan lacag u diro oon isleeyahay lacag maad u diraysaana maaan jeclaanba laakiin se laga yaabo ade haddii aan jeclaan lahaa uu iga fog yahay inaan u diri lahaa qasab qofku hadduu baahan yahay oo aad jeclaatid of course waad u diraysaa lacagta maxaad ugu diri weyd oo isaguba hadduu lacag haysto waad isjeceshahay inda wuu kuusoo dirayaa qasab haa qoraalkooda akhriyaan dahdaaye walaalo maxamedow warku waa warku caawa waa hala wacaweeyo hala caweeyo caawa weyaan warku walaatahay war bala meyhee adaa balaayaahe bala meyhee ni helo yaa adanzaal soo da walaal waan kaaga jawaabayaa soo da walaal midda kale waxaan anugu aad iyo aad u necbaa mataqaanaa dadka oon maldhawaydna aan soo qoran ka hadlayay maldhawaydna aan soo qoran ka hadlayay qofka adigoo si wanaagsan ula hadli kara qofka adoo si wanaagsan wax u weydiin kara adigoo mataqaanaay si qurux badan hadalkaaga uga dhaadhicin kara maxaa ay kugu kalifay
هدي عاد قوسة تكبران قفي هدي نقول لا عيب بحد كوغا تاع دوك برا دواي ظاهر ظاهرو وحلا ده هدي عاد قوسة تقفي هاي كوران بالكوار هدي هدي نقول لا اي انا قوسة مكو حد كوغا تاع دي مصطفى وانكو سلامي ولا على أهد وانكو سلامي دمان تيم بأهد وان الدين سلامي سيكالي لابا عيان الدين سلامي أويسي واناكسن بان الله يحي علمي بودر يو أهد وانكو سلامي دمان تيم بأهد وان الدين وضا سلامي هبينكو هايدين وعناد الله يحي مالين تونا هايدين وعناتو هدا أروركو تشرتان أرورت هايدين وعناتو ويلكم أبوان وادي ويدين كردا سؤال قبطان واي ويدين كردا لكن سؤال هاي ويدين كردا ها نقضان سؤاله أنا هل كان كيكت شوابي كرو هذي نقضان سؤال هذا كان هل كان كيكت شوابي كرن وان مو ذي هذا قوشتي بحاكو محاكو كان هذا قوشتي بعد ضغطت بعدين كايك سؤال حمد سيدين كايك لو قلت مستفع علمي هذا قوشتي محاكو كان حاكو كان محيط هاي هذا قوشتي محاكو كان هذا ما هو حمد سؤال نيو سعر علمي سنتو كسوي الدنيا نيو ينو ضغط هاي قرأت من كل سلام يا ولا لوك سدويني يا لا يفتش على هذا أمالو شك أمالو شك I think so هذا نينو أمال تشال هذا ودوني إنو أمال وجود بيه هذا يمكن تشال سدوه لك راح سودا في سؤال وتو سود ده دي سؤال شو سؤال علمي سنتاي وانا كجيت جواب كرو وانا كجوابي ادونك محض قلت عش افوان ادونك وحن قلت على هاي انا ناركو إن أنا أركو صومالي وسلعة كبحضة أنا دنكو قتال دنكو حنقو قتال إن أنا أركو صومالي شرفت دي صون قطة دنكو حنقو قتال هاي إن أنا أركو وبتكينا والدنيا ده كفانية ولا لي هاي وصومالي يعني براد لو بي هاي صومالي وين لي هاي وبتكي نكو فانا يو مركي لي هاي صومالي بانا كورو لي كورو ورانا يا صومالي بانا لينا هاتون كو كتشعالا يعني ايمك مك لوي ديو لي رادا حكات كتما داي ما شاكتان وبتكي نو صوماليا ساو اكتهين با ما شاكتان كانوا هاتون كو حنو كتشعالا ان ودن كيجي يوردسان أدونك هروب مري سومالا سلعة كبحضي هيا يعني ندونك وقوش على هرونتي إلا هينا هينا تصو هينا وذا قارسي إلا هينا تاس ما شاء الله إلا هينا قارسي لما تيم بقى قفل بقى حيلة تاين بشعلي هين واركو ودن كيسيو ودن مضى هروب مري قاري qofka soomaaliga markuu yahay soomaali baan ahay adduunyada kursiga looga kacay looga boodiyay qofkan waa soomaali la ixtiraamayo xaquuq leh laga leexanayo wallaahi waxaan ka jeclahay ma jirto dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin in ilaahay guli gobonimo inagaadhsiiyo in ilaahay inaga tirtiro
xumaanta iyo qabiilka iyo qabyaaladda in Ilaahay inaga wada dhigo ummad Soomaali, in Ilaahay mataqaana wanaaga ina garansiiyo, inaynu baranno sida waddankeena loo qoto, loo mataqaanaa fasho, nimcada loogala soo baxo, yacni adduunyadan aynu joogno dad baa mataqaanaa dhistay, dad baa macdantooda la soo baxay, dad baa shaqaystay, waa dad adoo kale ah, yacni 9 bay ku dhasheen, hadna 9 baad ku dhalatay, iyaguna 9 bay ku dhasheen, runtii waxba kama awood badno, laakiin runtii isu sheegna weeyaan. Marka runtii aad iyo aad baan video ugu dheeraaday, wadanka haddii la soo hadalqaaday waxaa haddana soo hadalqaadana waan qeyrooda, runtii aad iyo aad baan ugu xumahay. Laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay in ummadda Soomaalida ay wanaagga wada garato. Walaal Soomaalilan baan ahay, inba saa la weydiiyey walaal Soomaalilan baan ahay, I'm from Somalia, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan mataqaanay ruux u dhexeeya ahay anigu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay, maaha anigu Soomaalilan oo kaliya inaan mataqaanaa ku xidhanahay, laakiin deha dhalashahaan waan kasoo jeedaa Soomaalilan, aadna barar baan ugu ahay. Laakiin geeska Afrika oo dhan ayaan runtii gul iyo gabanimo la jecelahay inay qabsato, inay adduunyada dhaaftaan jecelahay, inay adduunyada igoo sharaf leh soo wada fadhiistaan baan jecelahay, in la yiraahdo ummaddii Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharafay ka muuqato ayaan jecelahay. Marka aamiinta, aamiinta, aamiinta ku soo badiyo, aamiinta. Never. Walaal hadhe, mid baan idin sheegayaa, horta mid baan iweydiinayaa. Soomaaliland baa tahay, Soomaaliya tahay, Jabuuti baa tahay, Kiliilka tahay, xilkan baan ahay, kan baan ahay, kan baan ahay, waxaasoo dhan iska wada dhaaf, iska wada ilaa waxaasoo dhan. Soomaaliya oo kaliya ma ku joogi kartaa? Si ay isu fahantaan. Way halkan yar baa isku fahmi laadihiin, sidee baa isku fahmaysaan oo u qaybsanaysaan dunidii kalena? Yaa? Power sidee baa u yeelanaysaan, sidee baa meel ugu soo wada jeesanaysaan? Sidee baa adduunka u tusaysaan inaad dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, Ilaahay dhulkaa nimcada le u dhigay aad tihiin. Laakiin Ilaahay nimcadii uu idin dhigay iyo dhulku Ilaahay idinku abuuray waxay la tahay inaa mataqaanaa afkaran weydiin, fahmi weydiin. Waa maxay tumana wax walaal Soomaaliland mahay waa dal magaadiro, waa dal jira weyaan Soomaaliland, waadna taqaanaa. Kiis iska yaalku ma fiicna, inaad dafirtid ma fiicna. Soomaaliland waa Soomaaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya, Jabuuti waa Jabuuti, NFD waa NFD, kililkuna waa kililka weeyaan walaalo. Inta aad qof walaalkaaya dafirsan tahay ee aad leedahay ma jirtana, waxalaali wax ku hagaagaya ma jirto. Marka wax walba waxa ka fiican, horta marka ugu horreysa inaad adunku is aqoonsataan, adunku mataqaanaa is ictiraaftaan, adunku dhinac wanaagsan iska wada taagtaan. Qofka walaalkaa maalinta aad aqoonsato, waayo anoo halkan soo fadhiya oo aad iminka igu leedahay in Kaltuun lagu yiraahdo kuma aaminsan, kumana aqaani, aad leedahay oo kale weeyaan. Markaa dal dhan oo aad ogtahay ayaad leedahay ma garanayo, mana aqaani, aad leedahay qalad baan u arkaa. Waa Cabdiqaadir baan la hadlayay Xasan, qalad baan u arkaa, waa walaalka weeyaan, Soomaaliland weeyaan taqaanaa. Marka iminka qaladka waad gashay, laakiin mar dambe inaanad gelin. Ayaan aad iyo aad u jecelahay, hawada noolaadan baan leeyahay shanta Soomaaliba, hawada noolaadan baan leeyahay Jabuuti da. Jabuuti ha noolaato, Soomaali oo dhan ha noolaataan leeyahay. Laakiin aan waxaan jecelahay mar walba inaan anigu ku joogo magaca Soomaali oo aanan waxba raacinin, waayo eed baad ka qaadaysaa. Haddaad Soomaaliya tiraadid eed baad qaadaysaa, haddaad Soomaali tirada eed baad qaadaysaa, haddaad Jabuuti eed baad qaadaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan magaca Soomaali kaliya aan iskuba taagan, Soomaali kaliya aan sheegto, ayaan aad iyo aad u jecelahay. Adan habeen wanaagsan walaal, anigu dhaydi minka waan seexanayaabe, ayaan aad iyo aad u jecelahay runtii. Adinkoo dhanina inaad ku abtirsataan Soomaali kaliyana waxba ku darsan baan aad iyo aad u jecelahay. Adan habeen wanaagsan walaal, habeen wanaagsan. Marka saasan kaga tegayaa dhammaantiin, saasan kaga tegayaa. Caweysi wanaagsan, waxay la tacaawayneyna in badan wada caweynay, caweynayna in badan wada sheekaysanay,
وقت بضنا نعوض قاضنا جمعة يدنا يا جمعة ونهاك سمان الله هاي سومالي ها ويز ها سومالي كلي يكوب الداب وحوا حكو طرينا سومالي نا تاون موشي سومالي ولا القبيل ما ها كنتي انا كان محمد مقعيسي عبد الشب سي شكور علي سمتر سي شكور علي سمتر ولا قالت بس اذا بخذي حلقه اللي جلس اقعد اما كان بهي استاذ قاضي عبد الشكور بهاينا كي سمحا عبد الشكور ولا لو وحن دونيا انا كوشاغو سومالنا وحتر هذا قبيل كهلي باتر سومالنا ويرو سومالنا قبيل ما ولا لو تتبا ود الدقن اوكي هاي حبت هاي سومالنا ولا قبيل ما تتبا ود الدقن يدي دونها هذا نقبل كدونها هذا سي سومالي سومالي أوتاي أي سومالان سومالان أوتاي فإن سومالان أدوارك سيد قبيل إن دارك تيد واد مچارا حوابسان تاي قرد بلغا سودا دعيي لكن سماها وانو إمكا كوشيغا سوماليا وانو إم كوشيغا فراد قبيل ويان بوران كرده قرد ويان مركا إن وحيابها إن متغاناي قرد دادو كوغلنا وحيابها متغاناي إن عداوات فرحة بدن لي إن كو كرييت كرينو واي دوت فرحة بدن واحد شي متغانا كاس ورشيدة ونكسر يقول الله عدبان كو سلام يا عدبان كو سدوين يا انتا سيان كيك بحيات لما انتي با عادي آت ايان إذن كب هاد علنا يا سيدة قرحة بدن لي إلا عويسين عايشة فيفا سوماليا فيفا سوماليا فيفا جيبوتي فيفا كللكا فيفا ولا كان عبد القادر حسن اللي هو ولا له إلهي دوه حكوا سيس سود دوي ولا له إن من الدنيا إن هذا الحكم كله عدا لكن سحيا بعين كان سكر من هذا سكوس قرص أذوق ردت كات كلف فوجيني سه تدكات كلف فوجيني سه تدكات حماته يسقو بيري سه علمي ولا له علمي ولا love you too ولا له وين تشعل هاي دمان تيم بعد يد بني تشعل هاي أنت حماها ودا أنت تدكات سكوت ريسا أنت تدكات كلف فوجيني سه إنا متقنا ميرس كود تهكتان انت دوبر كنو قدرت وانت دوبر كنو قدري ما هاني واحد كبغا ساعوين لقيرا هذو لعك تيرادي مش كون شرطات قرساني سيسو صار بض كبغا سميع يا كان كل بالكور ولا كنت نسكي قرسو دين لاي قوين كل واحد كون كتاب هذك اد بضو ما هتسنت هاي اد نو بضو ما هتسنت لما انتين بعويسين وانا سنبان الله هاي اي بلدي رجينا يا ساسان انك قتقيا انت اين هاود دبو كل مدون اما اين سيدا نوكا لي هاود دبو كل مدون دي واحد انك قتقيا لما انت بوانو كاتونا يجعل فيفا خاتوم ورا نوغو حلو فيفا عند هذا دي فيفا خاتوم فيفا وحولبا هبين واناكسن مدن لي لما انت بخير بلدي رجينا يا هبين واناكسن